بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقي السيارة كل أنتوا عنونا أكثر ملك السواء جوكتان ودير قروة برامج كينا عاوي دعذوينك. مركلة في دون أكثر والله بيه طبنك النوفمبر سنة كلابوكن اللي باعتن عاونا صاحبي البرامج كينا دعذوينك قضو بضعت كل دقي سدون تانا وحا قيبك النقضونا gaari uu la socday gudoomiyada degmo oo caawa qarax ka badbaaday waa qarax caawa lagu weeray gudoomiyahaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi faahfaahin ku saabsan qarax goobta ka dhacay gudoomiyaha degmada ee lala eegtay warbixinadana kala waxaa qayb ka noqday xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay hannaanka doorashooyinka amaanka dalka iyo xaaladda galguurka ee siyaasadeed maxaa kamid ah go'aannada ugu muhiimsanaa ee maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee looga hadlay doorashooyinka amniga qodobada kale waxaa qayb ka noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya markii ugu horeysay ka hadlay qeyladaanta laga keenay gudiga doorashada la magacaabay waxa uu soo sheegay in gudigaas iyo gudi lagu heshiyay la magacaabay warbixino ku saabsan hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha arintan ka falceliyeysay barnaamijkeena caawiyaad ku dhigayso doontaan golaha amniga ee Jubaland shir ay ku yeesheen maanta Kismaayo waxayna soo saareen go'aano dhowr ah oo ku saabsan ammaanka magaalada Kismaayo xilli magaaladaas ay marti gelinaysay maalmihii dambe falal lidi ku ah ammaanka qaraxyada bambooyinka ah iyo waliba dilal qorsheysan oo Kismaayo ka dhacay maxaa kamid ah go'aannada ugu muhiimsanaa ee la soo saaray warbixino ku saabsan iyo waliba gudigan oo hadlayna barnaamijkeena ayaad ku dhageysan doontaan maamulka Puntland gaar ahaan madaxtooyada Puntland ayaa shaqadii ka joojisay wasiirka kalluumeysiga iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi kadib markii labaduba isku gacan qaadeen wasaaradda ayagoo isku qabsaday arrimaha dhaqaale sheekadaasi habkee u dhacday iyo sababaha xilka loogu joojiyay labadan mas'uul ayaan eegi doonaa sidoo kale waxa qayb ka noqday isla ciidamada amniga ee Puntland waxay gacanta ku dhigeen lacag dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliya kuwaasoo gaadiid lagu waday halka laga keenay halka loo waday iyo waliba waxay ka yiraahdeen maamulka lacagtan cadaadidu aad u badan tahay gacanta lagu dhigay waxa kale qayb ka noqday wararkii ugu dambeeyay ee xan eegi doona xaaladda Ethiopia oo qaybaha damaan ku soo qaadan doona ilaa 39 saraakiil oo ka tirsan maamulka Tigreega ayaa xasaanadii laga xayuubiyay Abiy Ahmed oo waxa uu galabta u shaaciyay in ciidamadiisu ay qabsadeen deegaan galbeedka ka ah gobolka Tigreega warkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcay Ethiopiana waan soo qaadan doonaa qodobadaasi kuma kala yaa caawa qayb ka noqdona barnaamijkeena saaxiibey loo diyaar garow waagaagii aan ku bilaawnay barnaamijkeena ee qarax uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir qarax goor dhubeed ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa qarax ayaa goor dhubeed ka dhacay wadada ah la yiraahdo 22ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho kaasoo lala beegsaday gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise dhagajoon ninka la yiraahdo qarxaan oo ka dhac qarxaan oo ahaa meelo dhulka lagu aasay oo meelaha fufug laga hago ayaa lala eegtay gaadiidka uu la socday gudoomiyaha iyadoo ujeedkuna ahaa in sida saraakiishu ay sheegay in lala beegsado laba ka mid ah askarta ilaalada waheeda gudoomiyaha ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxa sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inuu dhaawac halis ah uu soo gaaray gudoomiyaha degmada Hodan balse ma cadda heerka la egey dhaawaca soo gaaray gudoomiyaha waxaase la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay qarax iyo caawa ciidamada amniga oo gaaray goobta waxaa halkaas ay ka wadaan baaritaanno ku saabsan qaraxaasi iyo habka loo abaabulay ayagoo sidoo kale ka qaaday askartii ku dhaawacantay gaadiidka ku burburay qaraxii miinada ahaa qaraxa oo soo boodada ah ayaa habeen ayaa isla habeennimadii todobaadkii hore ee jimcihii sidaan oo kale aan magaalada Muqdisho lagu leegtay gaadiid uu la socday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasuu ka badbaaday qaraxa isla qaraxa waxa uu ka dhacay wadada Tarabuunka todobaadkii hore ee sidaan oo kale ayaa qaraxa isla ka dhacay nawaaxiga kilometer 4 uu ka badbaaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya Duran Faarax wadada isku xirta Tarabuunka ilaa isgoyska kilometer 4 bil ka hor waxaa isla Muqdisho sidaan oo kale qarax miina ka badbaaday agaasimaha hay'adda socdaalka agensiyadaha kaas oo isna ilaalidiisa waxyeelo ka soo gaartay Dr. Dufle ayaa sidoo kale ka mid ah dadka qaraxyada ka badbaaday qaraxyada miinooyinka ayaa maalmihii dambe aad moodaa in magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen kuwaasoo la dhigo wadada hareeraheeda oo lala eegto gaadiidka
ay la socdaan mas'uuliyiinta dawladda xaaladda gudoomiyaha degmada hodan iyo wixii ku soo kordhayna saaxiibyal wararkeena ayaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka amniga ayaa caawa shir jira isku qabtay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay cabashada iyo qiladaanta ka soo yeertay qaar kamida xubnaha musharaxiinta kooda ugu waaweyn kuwaas oo qaadacay suluug badan ka muujiyay gudiga doorashada la magacaabay oo dawladda lagu eedeeyay in gudiga doorashada ay ka dhigtay shaqaalaha madaxtooyada askarta hay'adda nabadgelyada iyo kuwa kale oo baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo sidaas aan lagu kalsoonaan karin laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa yiri gudiga la magacaabay waa wax lagu heshiiyay sida ay yihiin ayaana loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya jarnaal Muqtar Xuseen Afrax oo caawa shir jiraad ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo muranka ka taagan guddiyadii dawladda ee magacaabada iyo sida weyn loo ugu soo horjeesteen musharaxiinta madaxweynaha asagoo cadeeyay in guddiyadaasi la magacaabay ay yihiin guddiyo lagu heshiiyay marxalado isku xir ah oo doorashada lagu heshiiyay ee bilaabo doorashada iyo waqtigeeda ay ku dhici doonta ayuu yiri wasiirka wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la iska ilaaliyo wax kasta oo carqalad ama caqabad ku noqon kara doorashada isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay arkaan nidaam dimuqraadiyadeed oo heshiis lagu yahay ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlaya kadibna waxa ku xigsan doona sida wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Masar Xundubay isna ka hadlaya ammaanka iyo waliba wada shaqeynta ciidamada amniga iyo sida loo xasilinayo ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ah oo ka soo dhacay Dhuusamareeb caasimadda Galmudug iyo kii ugu dambeeyay ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho shirarkaas oo ujeedadu ahayd gogol xaar loo gogol xaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto waxaana socda marxaladihii isku xigahay oo lagu soo heshiiyey waa bilowmeen waa socdaan guddiyada waa la magacaabay dhammaystirkii sidii lagu gaari lahay targetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeeda loogu talagalay ayaa lagu socdaa muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey shacabiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu hayay wada tashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisi taas ayaan dadka Soomaalida ku wargelinaynaa marka labaad qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaasi ugu aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato inuu mar walba mandhaha uu ku hayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto inay muuqato in laga qarinayo dadkay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay waqtiga lagu talagalay doorasho inay dhacayso qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sidii qoray waay muhiimka waxa uu ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaane in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo dawladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto guddiyada si loo magacaabo magacaabayn sida loogu talagalay loo heshiiyey waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay qabsoomaan maarta qorshaha uu yahay taas waa meeshaas midda labaad waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeyo oo ahliga oo ka socda meesha la yiraahdo Galmudug gaar ahaan Hildooyaale Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah waa dad muddo wada degan waa dad meesha ku wada abuuran ilaahay isu keenay dhulka ma kala go'ayo marka maadaama dhul kala go'ayna waxaa haboon dadka nabad inay kooda noolaadaan ka fakaraan waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla ka cabsi leh ehelnimo leh soomaalinimo leh inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leenahay anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano culimada diinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loogu wada noolaalahay kaalinkooda ka qaataan dhalinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta hor leh oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacayo ku naafoobayane waxaan leenahay dagaalkaas wiila ku dhashay wiil kuma dhinto
in la joojiyo dagaalka wada hadal iyo wada xaajood dagaalkaas uu ku dhamaado sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yiraahdo warshiir ee dadka ehelka ah iyagana ay ku dagaalameen waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale ha istaago doorka aan ku leenahayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee u dhaqaaqtaankeedaan ku jirnaa waa gelaynaa insha allah haduu ilaahay idmo annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarta dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo magaalooyin kale soomaaliya joogaba culimaa udiinka ururada haweenka ururada bulshada rayidka annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas uu u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ka dhalato haddii ayaga aysan gacan nagu siininna arrintaas iyada waa wax culayskeeda la waaye marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabna aan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan dagaalkan iyo joojiyaan ugu baaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilah wasala allahu wasalam wabaaraka calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ugu horrayn waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo olola badan iyo howl fara badan ayna sugayso waxaan markii hore ugu hambalyanaa shacabka soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabadooda inay ilaashadaan inay lafdhabar u yihiin saldhigna u yihiin una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan nabaddu sideeraba iyo ammaanku mucaaradna shaqa ku male muxaafidna shaqa ku male waa dan guud oo ummadda soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay marka sidaa darteed waxaan anugu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda ee howlaheeda shuqul kule annaguna naga khuseyso dhinaca amniga ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga iyagoo ilaalinaya dareenka shacabka shacabka saaxiib ka dhiganaya shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga isaga u kaashanaya madaxda soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo nabadda la sugo cid gaara oo amnigu isagu uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan rabo in aan ku adkeeyo mar kale waxaan ka codsanaa oon ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan garab ka dhigtaan kaashadaan waxa ay u taagan yihiin waa ayaga shacabkana waxaan rabaa inaan mar kale u sheego sidaan horeba u sheegnay inaan mar kale ku celiyo oon sii adkeeyo in ay yihiin waxa lagu xasilan yahay nabad lagu yahay lagu jiifo lagu ganacsado inay yihiin wiilashooda amniga ka shaqaynaya oo qoraxda ee qabowga u taagan mar labaad iyo mar saddexaad iskaashi iyo wadajir inuu dhaco ujeeddaduna waxa waaye wasaaraddu ay leedahay amnigaas oo loo midaysan yahay oo la wada leeyahay oo danta guud ah inuu in la sugo aad iyo aad aad u mahadsantihiin hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa u muuqda mid jawaab u ah go-aankii mideysanaa ee dhowaan sida wadajirka ah ka soo baxay ilaa 12 musharax ay ku mideysan yihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiin si weyn kaga soo horjeestay guddiga uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha oo ay ku jiraan xubno ka tirsan nabadsugidda shaqaalaha dowladda agaasimeyaal iyo weliba xubno kaloo baraha bulshada dowladda ka taageera sida qoraalkaasi lagu sheegay waxayna ka degeen qalqal amni mid siyaasadeed ku yimaada doorashada islamarkaana madaxweyne farmaajo uu qaado talooyinkan ay soo jeediyeen hagaag weli barnaamijkiina ayaa dhegeysanaysaan warbixino kale ayaa inoo soo socda oo golaha wasiiradu ay ku jiraan go-aanadii ka soo baxay weli qeybaha hore ee barnaamijkeena ay dhegeysanaysaan xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ina maanta ka hadashay arrimaha la xidhiidha ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale marxaladaha dalka uu marayo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi waa ra-iisul wasaaraha soomaaliya master roble maxamed xuseen roble wasiirada bade ayaana fadhigaasi xaadir u ahaa go-aanada ugu waaweyn ee shirka wasiirada ka soo baxay ayaa waxaa qeyb ka ahaa arrimaha la xidhiidha ammaanka sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada wasaaradda gaashaaniga warbixino golaha la wadaagtay iyo wasiirka amniga sidoo kale waxyaabaha waxaa qeyb ka ahaa soo labakacleynta xanuunka covid-19 ama coronavirus kaasoo hadda u muuqanaya mid adduunyadu mar kale kusoo labakacleeyay soomaaliyana ay qeyb ka tahay oo laga digayo saameynta ka dhalan karta xanuunkaasi soo labakacleyntiisa iyo feejignaan la'aanta dadkeena ka jirta weli
وزير كحجينكا وزير الدور فافينتا حكومة الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة أي فرد يقوله وزير ذا كدب سكوبان وربهينتا ولو ذاك. شركة عادية هاي قمسلها هاي يقولها وزير ذا ما أنت أيق بصومي وحاشر قدومينا يرئيس وزارة محمد حسين روبلة شركة وحلوقها اللي أجنديالك للدول وحوقه الرئيسي وربحنت أمن قدلك أو وزارة أمن قي وزارة عشان لقوا أي فافهين كبحيان يجا أوكياني وربحنا إسبر بردقة أيه هرمر كدين عام لقى اللي سمعيه سنة كلابد يكون يسقالي طبعاً كي يسنة كلابد يكون يلباتنكا ورنتي سنة بسنة كقدم بيبل ببش كقدم بيسا حقورورينتا أما معلومات كرسمي قاية وزارة دو اي كنتو موجين ايو ان ودنك اوردان امن جيسو سوها قاية ايو قارهان مقالة مقدشو اسلامار كان هوس اي اسو عطو اوود ملايشيات كا ارقق حساد اهي عالشباب يا داعش ايو حالامت كا كواسو عيدا مدى امنو قاية كوكو ليستين ان اي فشليان قارب بدن او كمدا ويرهد اي سوق هذي جرين سيدو كلاتو عيدا مدى امنو قاية كوكو ليستين ان اي اد وفرفورين او اي بربوريين tobanaan shabakadood oo ka tirsanaa argagixisada kuwaas oo doonaya inay falal kala duwan geysteen marka sidoo kale to ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna hawlgallo xoog leh ka wada wadanka meelo kala duwan oo ku baacsanaya argagixisada laga soo bilaabo Galmudug Hirshabelle iyo Southwest ama Koonfur Galbeed deegaanka ka tirsan waxana runtii warbixintaas ay ahayd mid aad iyo aad u diilo iyo farxad u lahayd inta kadib wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda xanuunka coronavirus ee Soomaaliya oo wasaaraddu ay sheegtay in xanuunku uu soo laba kacleynayo kadibna ra'iisul wasaaruhu uu amray in wasaaraddu ay laba laabto dadaalkeeda aad loo xoojiyo guddiyadii hore uga shaqeynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19 isla markaana ay tahay in dadku ay muxuu ahaa qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka hay'adaha kala duwan ee dawladda ay qusayso arintaasna la faray dhamaantood in ay xoojiyaan sidii xanuunkaas wajigiisa labaad loola dagaalami lahaa loogana badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed intaas kadib wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna waxa ay keentay soo jeedin xubin ka banaaneed guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo xubintii hore ugu qorayd uu ku biiray golaha wasiirada waxaana la ansixiyay xubinta cusub oo noqon doonta Dr. Maxamed Rashiid oo hore u ahaa xisaabiyaha guud muddo dheer isla markaana ahaa wasiir dawladda hore ee wasaaradda maaliyadda waqti 30 sano ka badan u soo shaqeynayay dawladnimada Soomaaliyeed nin qabiilana ah kaasoo golaha wasiiradu ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen intaa kadib xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa golaha wasiiradu waxa uu horkeenay xeer hoosaadka golaha wasiirada oo wax ka beddel kooban lagu sameeyay si aqlabiyada ayaa golaha wasiirada ku ansixiyeen waxa sidoo kale golaha wasiirada maanta loo qaybiyay hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka oo agaasinka bay'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu keenay wasiirka warfaafinta ee wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta ayuu kaase Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo fadhiga golaha wasiirada ka hadlayay kordhu arrimaha la xiriira Ethiopia iyo sheekadeeda ayaan eegi doonaa hase yeeshee Puntland ayaan markan eegi doonaa lacag dhan 1 million oo shilinka Soomaaliga waa 1 billion oo shilinka Soomaaliga ayay gacanta ku dhigeen kuwaas oo lagu soo cabbeeyay loorar deetana lagu soo qariyay ama la soo saaray baawurtu waaweyn ee xamuulka ciidamada amaanka ayaana gacanta ku dhigay lacag dhan 1 million oo shilinka Soomaaliga oo lagu soo raray gaadiid deetana ku soo wajahnaada boosaaso lacagtan ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ciidamada ayaana gaariga waday lacagtan ku qabtay kontroolka gaarigan wuxuu ahaa mid ka mid ah gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Ismaan ayaa sharaxaya lacagtan iyo waliba ujeedka laga lahaa halka loo waday sidoo kale fiinka booliska ayaa isna hadli doona howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ka hadlaya halka saaka bangiga dawladda ee magaalada Qardho ee waxa yaala lacag la soo qabtay xalay oo dhan 33 jawaan oo runtii ay ku jiro lacag 860 million runtii lacagtaas waxa weeye lacag aan wadan waxa yaraatay sharciyada
meel ay ka timina aan la garanayn darawalku laakiin uu yiri waxa ka soo qaaday garowe ee runtii waa la soconaa maanta maciishadu meesha maraysa iyo doolarka sarifku meesha marayo halkii doolar maanta wuxuu maraya 4,300 buu maraya ee waxyaalaha kicinayaana waxa ka mid ah maamulba oo masaakiintu ku baabaysay waxa weey lacagta cashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado waa hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale halka lagu soo xireeyay runtii waxaan soo jeedinay hadii xataa cid leedahay ama dawladda soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan dokumenti leh dokumentiyada lagu soo diro laakiin lacag 4,300 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah runtii lagu dhibaateynayo shacabka laguna kicinayo dawladda runtii waxaan soo jeedinaynaa in meel looga soo wajisto dhammaan wixii magaalada ama waddanka wax u dhimaaya lacagta doolarkana kor u qaadaya inagu waxaynu nahay Soomaali been nahay shilinkaasi haysanaa shilinka waxa la rabaa inaynu haysano si loo soconno hadda xamar oo kale 2,23 weli isma dhaafin haddana inaga 4,304 buu gaaray marka waxaan leenahay filayshka in la ilaaliyo meel looga soo wajisto dawladdu isku mid noqoto insha Allah waxaan rajaynaynaa marka cid alla iyo cidii sharci darro lacaga wadana in kontaroladu ay talaabo ka qaadaan 4,300 jawaan oo lacaga marka hore Ilaahay ma hadis kale marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guuleystay inay qabtaanin oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay meelo badan laga sii daayay markii ugu dambeysayna lagu qabtay kontroolka alxamdulillah gudoomiyaha degmada waaciye iyo ciidamada garanaysa alxamdulillah kontroolkeeda joogay si gaar ah baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay kontroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markay ugu dambeysay qabteen oo kuna guuleysteen kontroladaas dhamo oo laga sii daynayna waxaan leenahay kontroladu waa isku wada mid kontroolka qaranka lagu qabtay markii hore waa laga sii daayay sidii doontaba kaga baxday kontroolka waa alxamdulillah baa lagu qabtay gudoomiyaha degmada iyo ciidamada qabteen waa u mahadnaqayaa ciidamada dhamaan isu xilqaamay qabashadeeda ama markii hore ha ahaato laga sii daayay ama markii dambe oo ay si ku guuleysteen la soo qabtay ha ahaatee ama ciidamadii soo celiyay oo soo qaaday ha ahaatee dhammaan mas-uuliyiintii isku taxallujisay hawshan waa uga mahadnaqayaa waxaan kale ka digaynaa lacagaha intaas la'eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyay ay ka mid tahay in laga digtoonaado qofku lacagtiisa haddii uu qaadanayo oo meel kale la aadayo magaalada Puntland meel la tagaayo waxa looga baahan yahay dokumentigii uu ku watay inuu la yimaado haduu dawlad ka soo qaatay dokumenti bay ku soo baxaysa haduu xafiiska ka soo qaatay dokumenti ay ku soo baxaysa lacag aan sharci ahayn oo inta dhan oo iska socota oo aan dokumenti wadan ee waxaan u aragnaa lacagaha waddanka lagu khalqal gelinayo sidaas daraadeed waa in laga waantooba waxaas kontroladana waxaan ka codsanaynaa inay ummada waxyaalaha lagu khalka gelinayo ay ka qabtaanin oo ayan ku xisaa ayan ku dhaqmin sidaas dhacaysay waan aragno ilaa kontroolka alxamdulillah ilaa garow leeyahay waa ka soo baxday inta kontrool oo ku taala waa ognahay intaas oo dhan ma ay arki waayeen lacagta waaraadka saaran oo halkaas saaran wax dokumentiyana aan wadan marka waxaan ka codsanaynaa kontroolada inay ka digtoonaadaan kana qabtaan ummada wixii mas-uuliyadda ay u hayaana ay siday tahay ugu taaniin kana qabtaan ummada waxyaalaha lagu khalqa gelinayo lacagtan waa u jeedaan bangiga roob aan ku xireynaynaa dokumenti sharci ah hadii la yimaado oo nidaam ah waan arkayna laakiin dokumenti hadaan sharci aan lala iman tee waxay noqonaysaa iyadana marka cid ku shaqule baa ka talin doonta laakiin dokumenti sharci ah oo nidaamsan oo waafaqsan nidaamka dawliga ah hadii la yimaado dokumentiga uu bay ku bixi kartaa wixii kale uu ku bixi kartaa waxa weeye inta kale waxa oolaanaysa bangigaas gacan amaan ku jirtaa 4,300 jawaan weeye hal jawaan baan ka tirinay sida dusha kaga qoran buu isagoo cadeynayaa insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inay gacanta aaminka ku jirto wixii sheeganayna adar cidna kama rabtee dokumenti cadeyn ah oo inaad waxaan leedahay iyo meesha ay ka timi iyo sida ay tahay la imow markaasaad sharciga lagu waafajinayaa insha Allah taala waxaan leenahay dambiileyaasha waa inaad joojisaan dambiga hadii aan joojin dambiga agalasaan waa la idin qabanayaa ciidanka booliisku waa idin qabanayaa sharci idin horgeynayaa koow dadka khamrada caadeystay hadda ka horna ciidanka booliisku waa sheegay waxaan leenahay wadankan waardiya laga hayaa ciidamada booliisku waa shaqeynayaan waa soo jeedaan ciidamada amniga dhamaan waa soo jeedaan waxaan leenahay ka waantooba
arinta dambiga ah oo dambi kabaairka ah oo anshaxumada ah ka waantooba ha soo gelinina waddanka khamro hadaa diidan inaa u hoggaansataan awaamirta dawladda ciidanka booliska waa idin qabanaya sharci iyo horgeynaya waxa ka sheeshan baaleedii taas halkaas aan kaga gudbayaa waxa kale oo leeyahay runtii ma aha khamrada kaliya waxyaalaha khaladaadka ah waxa way waad ogtihiin dadkii kufsiga caadaystay in la soo afjaray kii isku daya inuu gabar reer Puntland ama gabar Soomaaliyeed kufsado waa la qabanayaa ciidanka booliska waa qabanayaan sharciga la horgeynaya taasna halkaas weeye waana ogtihiin hadda kiiska ugu dambeeyay gobolka Bari in ciidanka booliska soo qabteen oo sharciga la horgeeyay waxaan leenahay ka waanto dambi kabaairka foolxumada ah ka waanto haddaa diidid waa lagu qabanayaa inta lagu qabtaa sharciga lagu horgeynayaa waxaa ka faa'iidaysina male qaynuunku wuxuu yahay baa lagu fulinayaa diinta islaamku waxay ka qabto qofka waxaasoo kala sameeya ciidanka booliiska shaqooyin badan buu wadaa waxaa ka mid ah shaqooyinka uu wado ururinta canshuuraha canshuurtu waa sharafta waddanka waa awoodda waddanka waa shaqada runta ah oo dowladnimada ah oo dadku maartay wax ku kala socdaan waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan booliiska ay bixiyaan canshuurta soo dhawaada taasna halkaas aan kaga tagayaa waxaan u soo noqonayaa booliiska runtii booliiska waad ogtihiin dowladda Puntland intay dhalatay ciidamada wax badan baa iska bedelay gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda iyo gudiyaha loo xilsaaray iyo taliyaha ciidanka iyo ku xigeenkiisa iyo wixii kale oo shaqada wado saraakiil sara ah isbeddel weyn ayaa booliiska lagu sameeyay waad ogtihiin dafcada koowaad baa soo baxday oo hadda shaqada wada oo gacanta birta ah hadda la dareemayo aad uga jeedaan inay tahay dafcada koowaad oo soo baxday dafcada labaad baa xireysan saraakiishii oo dhan baa la xireeyay oo meel gaar iyagana lagu xireeyay oo seminaaro iyo aqoon isweydaarsi iyo sida ay u hoggaamin lahaayeen tababar ugu jira waad ogtihiin taliyaha ciidanka cusub ma fariisan intii la magacaabay waa soconahay kormeer buu ku jiray goboladu intaa ku jiray shaqadu waday saraakiisha kale ayaa shaqada la waday taasna waa halka oo waxaan ugu bishaareynaynaa shacabka Puntland inay leeyihiin ciidan booliis oo awood u leh inuu qabto ka daba tago ka hortago la socdo dambiyada qaybaha dambe aad soo gaarnay barnaamijkeenna caawa ee dhacdooyinka sida caawaba ku dhegaysanaysan hordhaca barnaamijkeenna qarax ayaa ka dhacay degmada Hodan waxaana ku dhaawacmay gudoomiyaha degmada Hodan sidoo kale waxaa la soo wariyay isla daqiiqado ka hor israsaaseen inay ka dhacday degmada Boondheer ee gobolka Banaadir xaaladda caasimadda ayaa caawa u muuqanaysa mid jahwareer badan ku jiro marka loo eego qaraxyadii rasaasta dhacaysa dhawaaq rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa degmada Boondheer gaar ahaan taalada darjirka Daasoon halkaas ay ku sugiyeen ama ay taalaba baraha kontrol ee laga ilaaliyo madaxtooyada ciidamada ammaanka dowladda ayaa halkaas ku sugan waxa la sheegay in rasaas ay isdhaafsadeen dabli kale hubaysan wax badan lagama oga sida ay u socdaan degmada Boondheer oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ilaa hadda lama oga sida sarsaasintaasi u dhaxaysa waxaa sahakad galay isku socodka wadadaasi daljirka Daasoon daljirka Daasoose waxaa ka bilaabanaya baraha kontrol ee laga ilaaliyo ammaanka warar qaar ayaa sheegay in la burs in ciidamadu ay ka shakiyeen gaadiid oo la erganayo inkastoo wararku ay isburinayaan wixii ku soo kordhay saaxiibeel waan eegi doonaa intaan ku guda jirno arrimaha Ethiopia ayaan ku hormari doonaa saraakiil ka tirsan Tigray ayaa xasaanadii laga qaaday ilaa iyo saddex saraakiil oo ah kuwa ugu waaweyn Tigray ayaa dhammaanba xasaanadii laga cayuubiyay Abiy Axmed Seguul ayuu ka sheeganayaa dagaaladii maanta dhacay Qodobyasha golaha aqalka wakiilada ee Ethiopia oo maanta kulan xasaasi yeeshay ayaa xaaladda gobolka Tigray si gaar ah kaga hadlay waxaana xasaanadii ay ka qaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolkaasi ee waqooyiga waddanka Ethiopia ilaa iyo 39 sarkaal oo ka tirsan maamulka Tigray ayaa xasaanadda lagala noqday kadib codsi ka yimid xafiiska xeerlaalinta guud ee waddankaasi Ethiopia saraakiishan waxaa ugu horreeya maxamed xasaanad laga noqdo xaqiiqda madaxweynaha gobolka Tigray iyo waliba saraakiil kale oo ugu waaweyn Tigray ka mid ah ayaa dhammaantoodba iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan TPLF dhammaantood waxay waayeen xasaanadii ay haysteen dhammaanba xubnahan ayaa waxaa loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen xiisadda kacsan ee ka jirta gobolka ee dagaalada soconaya ee dambiye kale oo ka dhacay gobolka TLF ee maamul oo
TPLF ay maamulaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Ethiopia iyo kuwa deegaanka loo yaqaan TPLF. Ethiopia ayaa xaalad gashay tan iyo markii ay qarxeen dagaalada, waxaana kumanaan kun oo qaxooti Ethiopiana ay ka tallaabeen xuduudda dalkaas inuu gudbin xuduudda Suudaan oo ay isku dhow yihiin, si ay halkaasi ay fariisin waa dadka badanaaba ay u gudbin xuduudda Ethiopia halkaasoo ay barakac ama qaxootiba ay ku yihiin. Ra-iisul wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Qudise waa uu ka hadlay ee dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi. Ra-iisul wadanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka Tigreega iyaga oo ka adkaaday ciidamada deegaanka oo ku eedeeyay xasuuq badan oo halkaasi dhacay, sida uu Abiy Ahmed uu sheegay. Galbeedka gobolka Tigreega waxaa laga xoreeyay ciidamada, waxaana jooga ciidamada dowladda oo hadda qabsaday halkaasi. Adeegyada iyo arrimaha bini'aadamnimadu aad ayay ugu liidataa gobolkaas, ayuu yiri Abiy Ahmed oo wareysigani bixinayay ama qoraal ku daabacay bogiisa Twitter-ka. Iyadoo isgaarsiinta gobolku ay go'an tahay, ayaa haddana waxaa aad u adag in si madax bannaan loo ogaado warkan uu baaxiyay Abiy Ahmed sheegashada in gobolkaas ay gacanta ku hayaan. Inta badan isgaarsiinta Ethiopia ayaa ah mid dhib badan ama ciriiri ah oo aan si sahlan lagu ogaan karin xaqiiqda saxda ah iyo waxyaabaha ka soconaya gobolka. Abiy ayaa sheegay in meedadka qaarkood ciidamadiisa la toogtay laga helay magaaladaasi, kuwa kalena uu sheegay in luguhooda ay ku soo baxsadeen, laakiin waxa uu sheegay in ciidamadu ay sameeyeen tallaabadii ugu fiicnaa oo ay horumar badan halkaas ay ka sameeyeen. Ma uusan sheegin tirada meedadka askarta la helay, mana uusan soo bandhigin caddeymo, sidoo kale ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha TPLF ee hore ciidamada federaalka Ethiopia ugu eedeen arxan darro iyo xasuuq iyo duqeymo inay ka geysteen gobolka oo ay shacab badan ay degan yihiin Tigreega. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Ethiopia ayaa isna warbaahinta dowladda u sheegay in taliska waqooyi ee ciidamada federaalka Ethiopia ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ah oo ay doonayeen Tigreega in dib ugu qabsadaan saldhigga waqooyi ee ciidamadu ay joogaan iyo garoonka diyaaradaha. Waxaan jecelnahay inaan u mahadcelino ciidamada federaalka oo tusaale iyo geesinimo leh muujiyay difaaca dalkooda, xitaa ma helin cunto iyo biyo ku filan muddadii 5 maalmood ee dagaalku ku jireen, ayuu yiri taliyaha ciidamada Ethiopia. Tigreega weli jawaab maysan ka soo bixin sheegashada Abiy Ahmed ee ah in magaalooyin muhiim ah ay qabsadeen ciidamadu, iyo sidoo kale in ay ciidamadu askar badan oo Ethiopiana loogu dilay dagaalka. Abiy intaas ka sokow sheegashadiisa ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya wararkan. Agaag sheekada Ethiopia halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Dagaalada Ethiopia waa kuwa weli socda, ma jiro xal. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay bayaan ay ku dalbanayso in xabadda la joojiyo, kana codsatayse dowladda Ethiopia in xabadda la joojiyo wadahadal lagu bedelo, hase yeeshee qorshaha Ethiopia waa qorshaha la xiriira golaha ammaanka qaramada Midoobay, weli ma aysan dhaqan gelin. Saxbiyaal, 3 daqiiqo ayaa ka hartay waqtigeena ee shaqo joojin ayaa lagu sameeyay wasiirka tirsan Puntland. Khilaaf baan ayaa ka dhex jira wasiirka kalluumeysiga iyo agaasimaha wasaaraddaas oo labadaba shaqada laga joojiyay. Madaxweyne ku-xigeenka Anna Kusimaa madaxweynaha Puntland ayaa shaqadii ka joojiyay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa isku dhex dagaalay xarunta wasaaradda dhowaan, waxayna isku dhacay waxaa sababay ayaa la yiri dhaqaalo labada mas'uul ay isku qabsadeen, waxaana jiray dhaawac kooban oo la gaarsiiyay wasiirka markii dhaqaalo ay isku qabsadeen oo ma dhaqaalo badan oo wasaaradda kasoo xarato agaasimaha iyo wasiirkuba ay keeneen inay isku qabsadaan dhaqaalahaasi. Waana tan keentay in shaqada laga joojiyo wasiirka, sidoo kalena waxaa shaqada laga joojiyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Agaaga dhegeystayaal, barnaamijkeenii caawanay dhacdooyinka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdicasiis ayaa farsameynayay, anigoo dabaasha soo saaray, isla aniga ayaa akhrinayay mid la mid ah nabadgelyo.